maanta kormeer indhayna waxa ay ku tageen waddo dib u dayactir uu ku socdo taasi oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxamed Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud mudane Cabdiciis Cilmi Cali Xalane iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa maanta waxa ay la kormeer ay ku tageen waddada isku xirta jidka warshadaha iyo xaafadaha Barwaaqo Iisa Cabdi ee degmadaasi oo ay ka socdeen olole maamulka degmada Dayniile uu ku dayactirayo waddooyinkaasi. Waxaana ka qayb qaadanaya dayactirka gawaarida dowladda hoose ee xamar gaadiidkii dadweynaha isticmaala waddadaasi ayaa dhibaato xog leh ku qabay adeegsiga waddadaasi oo Ahmed Bacaala iyagoona maamulka degmada Dayniile ugu mahadceliyey dayactirka ka bilowday waddada isku xirta jidka warshadaha iyo xaafadaha Iisa Cabdi Barwaaqo ee degmada Dayniile. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Axmed Nuur Cabdi Siyaad oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waddadan xaafadaha isku xirta isagoona sheegay inay sii wadi doonaan dayactirka waddooyinka ku yaalla degmadaasi. Waddada waxay kasoo bilaabanaysaa laamiga warshadaha darbiga xero Jarmal ay kasoo bilaaban doontaa, waxayna ku dhammaan doontaa ilaa wabiga ay tegi doonta. Hawsha haddaan qabanayno oo aan dayactirkan ku bilaabayno waxay tahay 3 kilomitir iyo bar ilaa 4 kilomitir. Waa inta aan rabno inaan jayga aan saarno, kadibna ay noqoto waddo ay mari karaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddii ay u baahan yihiin isbitaal ama ay xaafada degan yihiin ay bajaaj ama baashaan tuktuk liyaad ay tagi karaan. Sharaf waxay noo tahay inaan maanta shacabkii degmada Dayliinaan ay garab inagu siinayaan inaan waddada dhisno, ayagoo naga codsadeen codsiga noo yimideen waddadaani mar labaad aan dayactir ku sameyno, anaguna aan ka aqbalnay. Kadibna gobolka Banaadir maamulka naga sarreeyaan u gudbinay, maantana nala joogo gudoomiye kuxigeenka howlaha saaxiibkii Cabdiciis. Gudoomiye kuxigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud mudane Cabdiciis Cilmi Cali Xalane oo furay mashruuca lagu dayactirayo waddadaasi ayaa ugu mahadceliyey maamulka iyo bulshada degmada Dayniile dayactirka ay ka bilaabeen waddadaas, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka taageeri doono maamulka degmada dhismaha waddooyinka ku yaalla degmada Dayniile. Runtii waa ahmiyad weyn ayay u leedahay waddadu maaragtay bulshada dhinacyo badan ay ka taaban kartaa, oo ay ka mid tahay dhinaca amniga, dhinaca soo socodka, dhinaca maaragtay bilicda, waxyaaba badan ay runtii waddadu ay qayb ka noqon kartaa in ay bulshada ka kaabto. Bulshada Dayniileena waa uga mahadcelinayaa inay runtii ay gartaan in ay ka shaqeeyaan ayahooda oo maslaxadooda ah. Gobolka Banaadirna wuu ku taageeri doonaa insha allahu tacaala, wuuna garab istaagsan yahay tallaabo kasta ay qaadaan biidnillaah. Runtii waxaan dhihi karaa waddadani waddo oo runtii aada u muhiima weeye, laga soo bilaabo xero Jarmal ilaa iyo wabiga ay ka tagto, waxa weeyaan waa wax runtii bulshada wax weyn kusoo kordhin karta. Waxaan uga mahadcelinayaa fikirka maamulka degmada Dayniile iyo shacabka degmada Dayniile oo iskarabsanaya. Maamulka degmada Dayniile oo kaashanaya bulshada degmadaasi ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo bilicda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.